maalinkii labaad hotelka dikaala ee magaalada muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhaxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka kuwaasi oo lagu marti qaaday shirka ka socda muqdisho shirkan waxaa lagu gorfeynaya xaaladda dalka gaar ahaan amniga dagaalka ka dhanka ah kooxda AS dib u eegista dastuurka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka qodobada ugu weyn ee shirkan looga hadli doono waxaa ka mid ah suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta dalka xilli arintaasi ay dhalisay dood iyo muran xoogan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan muhiimad weyn u leeyahay masiirka ummada Soomaaliyeed saameynta go'aannada wadar ogolka ah ee ku saleysan siyaasadda dawladda Soomaaliya Cabdi Casiis Maxamed Abuukar oo ah falanqeeye siyaasadeed oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan. Marka shirkaas waxaan leeyahay waxa loo baahan yahay dad badan in lagu soo daro bulshada rayidka, ganacsatada, culimada diinka, maadaama laga hadlayo masiirka Soomaaliya. Maya mar kasto in wadatashi lagu imaado stakeholderiska iyo dowladda way fiican tahay, laakiin hadda waxa uu maleynaa shirkan sabab waa keentay maadaama dowladda hadda hal sano iyo xoogaa la dhigi karo, waxa uu maleynaa culays jiro dhanka dowladda kasoo koray waxyaalaha ay damacsan tahay ayaa sabab u ah. Marka ma walbana muhiim waaye ummad Soomaaliyeed in masiirkooda laga hadlo oo si saxna loo abaaro. Xilliga hadda lagu jiro wadanka abaara ka jiro, colaadaha socdo, waxay sicir barara jiro. Marka waxaa la rabaa focuska meel kale in la wareejiyo. Madaxweynaha iyo madaxda kale maamul goboleedyada madaxda ka ah arrintan way ka hadleen ayagaa soo dhirandiriyey. Waxaa umaleynaa double extension inay tahay federal iyo maamul goboleedba. Marka maamul goboleedyadana kulley maamulo badan waxaa ka jira doodad, abaara ka jiro, wax badana ka jiro. Marka arrintaas waxay keenaysaa muxuu ahaay colaado sokeeye iyo isku hor imaadyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hooyigiisa ku qaabilay laba ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray oo kale ah Doktor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xamse Cabdi Barre ayaa ra-iisul wasaarayaashii hore warbixin qoto dheer ka siiyey shaqada xukuumadda iyo guulaha ay ku tallaabsatay oo ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, halka uu maraya barnaamijka deyn cafinta hannaanka dalkeena looga qaadayo cunaqabateynta hubka iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024 ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka maadaama ciidamada ATMIS xilligaasi dalka ay faarujinayaan. Shirkan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee u dhaxeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay oo ay isku arkaan madax hore iyo sidoo kale madax iminka haysa talada dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV Muqdisho.